Xafiiska Guddiga Dacwadaha Cashuuraha Soomaaliland oo dhowaan la aasaasay ayaa telefishanka sahansu xafiiskaasi iyo shaqadiisu waxa ay tahay faahfaahin dheeraad ah uga helo waxa aan wareysi la yeeshay gudoomiye ku xigeenka xafiiskaasi garyaqaad Maxamed Jaamac Ibraahim oo ku magac dheer Shabeel marka horena waxa aan weydiiyay bal in uu faahfaahin naga siiyo xafiiskani iyo waxa loo sameeyay ugu horreyn xafiiskan waa guddida waxa la yiraahdaa guddida dacwadaha cashuuraha waa heer qaran waxaana lagu aasaasay heer number 72 ee heerka cashuuraha berriga qodobkiisa 209 ayaa lagu aasaasay waana guddi u xil saaran inay ka garnaqdo dacwadaha cashuuraha waana guddi ku cusub waddankeena maadaama aanay horey u jiri jirin guddidu waxay ka kooban tahay shan xubnood muddaxiloodkoodu waa saddex sannadood waxaana magacaa waxaanu ku nimid meesha tartan imtixaan ba la shaaciyey wasaaradda maaliyadda ayaa shaacisay si babliga dad badan ayaa kasoo qayb galay imtixaankii shantaydii qof ee kusoo baxay ayaa loo qaatay waxaana magacaabay wasiirka maaliyadda oo xeer ku siinayo magacaabidda guddida waxaana guddidu qaab dhismeedka guddidu waa guddoomiye ku-xigeenka anigaa iyo saddex xubnood structurekii kale ee guddiduna uu dhisayo xafiisyadii kale kaaliyihii sare iyo kulli way wada joogaan marka guddidu waa guddi u xil saaran shaqadeedu inay ka garnaqdo guud ahaan cashuuraha Soomaaliland oo dhan dacwadaha cashuuraha la xidhiidha ee Soomaaliland oo dhan waxay noqon karaan tusaale ahaan qofkii ganacsadaha marka assessmentkii waaxdii cashuuraha berrigu u geyso dabadeedna agaasinku ku soo saaro go'aan go'aanka qofka hadduu ku qanci waayo xafiiska ayagu uga soo cabanaya annaga ka garnaqayna qofkii ganacsadaha si aanu tacadi ugu dhicin siday ka cawdaan qaarkood ayaa loo sameeyey guddidan waana guddida noocaasa muddaxileedku waxaanaan joogina teeramka iyaguna waa saddex aasan dana guddoomiye ku-xigeen aad baad u mahadsan tahay xilka dee waxaad haysaayeen guddoomiye ku-xigeenka guddigan cashuuraha dacwadaha ayaa dee dabcan aad tahay sidoo kale muddooyinka ugu dambeeyey dee Soomaaliland si weyn waxaa loo hadalhayay arrinta deegaankaaga oo dee la leeyay saami badanna dowladdii kumale sina u cabanayay bal arrintaas adiguna waa adigan guddoomiye ku-xigeenka guddiga bal hadda sidaad u aragtaa badrowta aad baad mahadsantahay waana su-aal meesha ku jirta waa run baryahan media waxaan ka arkaynay dad inta badan soo noqnoqonaya oo ku soo celcelinaya dadka deegaanka aan kasoo jeedo ee xaafadda daami ay ku caan tahay ama dadka lagu magacaabo dadka laga tirada badan run ahaantii waa xaq waa arrinkaa ay ka sheegayaan ee ah takoor baana lagu hayaa iyo habsoocayaana lagu hayaa waqtigan aynu joogno oo casri oo 2020-kii la joogo waxaan filayaa wax toosa oo qof ugu dhacay inaan jirin tusaale ahaan oo kale dugsiyada iminka kama dhacaan qof la yidhi intaan aanu arkay macalintaana soo gelin sistamka dowliga ah waxaan ahaan jiray macalin dugsiyada Nuruddiin macalinka ahaan jiray weli maan arag cid toos u tiraahda waxa weeyaan ama midgaan baata ama ereyadan xumaanka ay ka cabanayaan qolooyinkani kadib sistamka dowliga markii aan soo galay iyadoo tira la xayeysiinayo xirlaaliyaala ayaan imtixaan u galay waan kusoo baxay 40 qof aan kusoo baxnay tababar baanu dhammaysanay tababarkii markaanu dhammaysanay 4 baa la xulanay 4 qof oo kaliya 40-kayga qof laga sii xulanay 4-tii baan ka mid noqday haddii bidrow tusaale ahaan dee cid reernimo ay wax ku waayeyso dee aanoo kale ku waayeya taa marka laga yimaado intaasoo institution oo kale ayaan xirfadeeda ugu shaqatay wali reernimaanta xaggaas ka dhigay waxaan soo noqday la taliya arrimaha sharciga ama ayarka argeysa wasaaradda beeraha la taliya kasoo noqday qorsheynta ayaan la taliya kasoo noqday NDRA kuwan hay-adda barakacayaasha ayaan la taliya kasoo noqday xafiiskan maanta aynu joognay inagu soo booqateen waxa weeyaan dee waa la shaaciyo saan sheegay imtixaan baan galay reernimo qofku hadduu ku waayeyo daanbu waan ku waayeyla markaa waxaan qabaa arrinkaa inta badan lagu soo celcelinaya miidiyo inay tahay arrin aan waqtigeedii la joogin maadaama dadka bulshada reer Soomaaliland imika ay aad ugu bislaadeen oo dee diintiina aad loo fahmo oo loo noqday xilliyada qaar way jiri jirtay sida deeshekooyinka ku aynay laakiin xilligan la joogo
arrinkaas waxaad moodaa inuu meesha ka sii baxayo meelaha yare qaar ayuu kaga sii hadhan yahoo waa intermarriage xaggii guurka oo qura taasina issue imika dii la buunbuuniyo maaha marka guud ahaan waxaan odhan lahaa arrinkaas qolooyinka la soo taagan miidiyaha ee dowladii ku dhaleecaynaya ee ummaddii ku dhaleecaynaya ilaa waana la takooraa cidna ba aan u abeyelin waxaan odhan lahaa wareydiguna ilaahay u toobad keeno aamin aayadda qur-aanku ilaahay leeyahay yaa ayuha alladiina yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ilaahay wuxuu raaciyay intaa markuu litacaarafuu dinka tagay innaa akramakum cinda allaahi atqaakum ta lagu kala tagayaa waa taqwada ilaahay marka waxaan leenahay marka laga tago in xaggii shareecadu xaggaasay dhigto bulshadiina oo bulshada u bislaatay xeerarka wadciga aynu dhiganay qodobka sideedaad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland waxa uu si cad u sheegayay in muwaadiniintu ay u simeen iyadoo lagu kala soocayn sinab qabiil haddii tahay si cad buu qodobku u sheegay farqadiisa koowaad qabiil laguma kala soocay marka anu waxaan odhan lahaa uun arrinkaa soo noqnoqonaya ee miidiyaha waa arrin cid gaari ay dabada ka riixayso oo de mashaariic iyo hay-adihii wax lagaga qaadanayo maanu maleynay ma jirto maanta cid toos shaqo lagu leeyahay waa shaqada ama geydin batri koosaad maxamuud telefiisha kasahan hargeysa